waxaa maanta marka la garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho laga soo dejiyey maxaabiis gaaraya ilaa iyo 14 kuwaasoo laga soo sii daayay xabsiyada dalka liibiya waxaana maxaabiistani qayb ka yihiin tiro maxaabiis oo horey sidan oo kale xukuumadda ay uga soo dejisay garoonka diyaaradaha ee muqdisho kadib dhibaatooyin ay kala kulmayeen xabsiyada waddanka liibiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya mukhtaar mahad daa'uud ayaa sheegay in tirada maxaabiista ee maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha muqdisho ay gaarayaan ilaa iyo 14 islamarkaana ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo sii daynta maxaabiista soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada waddamada shisheeye waxaan rabaa inaan muxuu ahaa sheego inaan soo dhaweynayno muxuu ahaa maxaabiis laga soo celiyey liibiya oo tiradoo dhan tahay 14 waa markii saddexaad ilaahay bishan ama iyo bisha hore tira maxaabiis laga soo celiyey liibiya waana muxuu ahaa ballanqaadkii dowladda nabad iyo noolal ay ballanqaaday in soomaalida ku cadiban xabisada caalamka in gurmad loo fidiyo gurmadkii ay qayb ka tahay arrintani waxaa qayb weyn ka qaatay arrintani fulinteeda ururka caalamiga IOM iyo UNHCR waxaa kaloo aad iyo aad aan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa safiirkeenna yurub francis noo fadhiyo mr farqi oo arrintan u xil saaraa ka shaqeynteedii maantana marti ah la socda muxuu ahaa maxaabiistan la socda marka waxaa isleeyahay ballanqaadkii madaxweyne maxamed farmaajo uu u ballanqaaday soomaalida markii uu doorashada ku jiray in qayb ka mid a arrimahaysii ballamihii ee fuliyey xukuumadda oo khayre madaxda ka yahayna ay ballamihii uu ballanqaaday madaxweynaha in ay ka dhabeeyeen fulinteedii qaar ka mid a dhallinyaradii maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee muqdisho ee laga soo sii daayay xabsiyada liibiya ayaa iyana dareenkooda warbaahinta la wadaagay waa cabdiqan sheekh mukhtaar ka imaaday magaalada trablus ee dalka liibiya kuna jira safarka maanta laga soo dejiyey garoonka aadan cabdulla usmaan international airport anagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaan ku soo laabanayna dalkeenii hooyo anagoo gaari karna hadafkii aan kaga baxnay markii hore soomaaliya anagoo ka guul keeni karno ayaan haatanna ku soo laabanay anagoo qiimeynayna hadalka madaxweynaha soomaaliya xukuumaddiisa dhammaan magacaygu sidaa axmed maxamed ibraahim waxaan ka yimid in laga saaray jal ku yaalla liibiya qaryan dareenkaygu maanta aad iyo aad buu kaxsan yahay wallahi billahi maasha allah wallahi maanta dhibaatooyin wallahi aadan kala kulmay jirdil xataa waan kala koronto lagu dhejiyey silic cunto la-aan meesha qolkiiyo boqol qof lagu xidhayo waxba la siinayn meesha wallahi dhibaatooyin aad fara badan baan kala kulmay magacayga saddexaan maxamed iskiiri barkad cali saalax wallaahi dareenkayga haddaan ka hadlo kolley aad baan u faraxsanahay farxadda koowaad horta aan hadda aan rabo inaan ka sheego oo markii u horreysa waa inaan ku soo laabtay waddankii dhulkayga hooya taasna waxaan ilaahay ugu mahadinaya mar labaad waxaan ugu mahadinaya dowladda soomaaliyeed